dhalinyaradan waxa ay u sii tababaranayaan in ay ka qayb galaan tartanka muuqaalka nabadda qaybtiisa lagdanta gacanta oo ay dhalinyarada u baxa caasimadda Muqdisho ku qaban doonaan waxa lagu kala tartami doonaa lagdanta gacanta lagdanta kafoolka ah bootinta tooska ah bootinta ulaha laga boodo iyo tartanka baaskiilka waxa tartami doona ku dhawaad 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku nool Muqdisho waxaana ay kala gali doonaan kaalimo kala abaalmarin sarreyn doona tartankan waxa la tartanka muuqaalka nabada ee wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 6 tartan ku kooban yahay midkan maanta aan u joogno oo aan rabno inaan aan tasti gareyno waa midkii ugu horeeyay oo waxaan ugu magac darnay tartanka lagdanta gacanta waxa lagu tartami doona lagdanta gacanta lagu tartami doona een insha Allah waxaan u qabaneynaa een 16 dhalinyaro ah ayaan u qaban doonaa dhalinyaradaas marka waxay ka faa'iido doonaan tartankan een faa'iidooyin badan oo isku jira marka koowaad in ayaga laftirkooda ay noqdaan ay ka soo baxaan dhalinyaro super stars ah oo bulshada magac iyo maamuus iyo sumcad ku leh waan ujeedada ugu ballaaran ee tartankan aan u qabaneyno sidoo kale dhalinyaradaas waxay heli doonaan dhiirigelin iyo in lagu dhiirigeliyo een guuleystayaasha ku guuleysta abaalmarinada lagu heli doono kaalinta koowaad kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad saddexda qof oo guuleysta waxay heli doonaan abaalmarino insha Allah ay ku qancaan bilado 16 qofoodna waxay heli doonaan shahaado sharaf iyo waxay heli doonaan ayagana bilado heli doonaan shan tartan oo kale qaabka ay ka duwanaan doonaan qaab qaarkood kan hadda waxaan ku qaban doonaa hool gudihiisa ku qaban doonaa hotelkan hadda aan joognaa ku qaban doonaa insha Allah waxaan qorsheynay hadii aan qadar alle iyo cilad farsamaysan nagu imaanin 26 July ee bishan hadda aan ku jirin inaan qabano waxaan ku qaban doonaa hoolka weyn ee SYL rumaantii waxaan ugu matali doontaan heer qaran aan ugu matali doontaan marka adinku aad heer national ka soo baxdaan waxaan ugu matali doontaan heer Afrika waxaan ugu matali doontaa heer adduun aan ugu matali doontaan marka insha Allah qaabkaas aan u qaban doonaa inta tartanku socdo qof walba wuxuu yeelan doonaa maamuus iyo magac iyo in la sharfo iyo in kor loo qaado marka soo dhawaada dhamaantiin qaar ka mid ah dhalinyarada ku tartamaysa lagdanta gacanta oo dareenkooda cabiraya ayaa mid kastaaba ku hanwayn yahay inuu noqdo kan kaalinta koowaad gali doona magacaygu waa Maxamed Jamaal Awukar oo ku magac dheer Tiger Shiruf waxaa ka qayb galaya tartanka ah lagdanta gacanta ama arm wrestling saa u taqaanaanbo runaantii waa markii ugu horeysay oo nolo qabanayo waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartanka muuqaalka nabadda ay soo agaasimeen dhalinyarada ubaxa caasimadda anigoo ah Maxamed waxaan ku faraxsanahay inaan ragga saaxiibadeeda tartankan isla galno haddana waxaa aad rajaynayaa inaan ku guuleysto oo hamigeygana uu yahay ragga saaxiibadeedan ayagoo faraxsan anoo isku faraxsan inaan ka guuleystaan jeclahay runaantii iyadoona wax uqdal la isku qaadin iyo xamaan sports hormar leh aadan Xuseen Maxamed magac dheer aadan Hami waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartanka gacan dhigista kolay uun laba dhagax dil isku dhufto mid muujabo waxaan aad u rajaynayaa in aan qayb aan ka ahaado tartamayaasha waxaan rajaynayaa in aan guul fiican aan ka keeno dibadda karaan noqdo magacaygu waa Aadan Cabdirashiid oo ku magac dheer Aadan Rio aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb galo tartanka loo qabanayo dhalinyarada Muqdisho ku nool gaar ahaan arm wrestling dhalinyarada ku tartamayso lagdanta gacanta waxaan rajaynayaa tartankan inaan ku guuleysto insha Allah waxaa in badan oo dadaal u sameynayaa inaan ku guuleysto insha Allah